waxaan rabaa inaan waxyar ka dhawaajiyo arrinuu guddoomiyaha sheegay oo mar kasta lagu xiriiriyo aniga magacayga. Dhowr jeero horena waan ka hadlay, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa maadaama dowladnimada ay nagu cusub tahay, markay nagu cusub tahay 60 sano dowladnimada ma weyna, wax weyn maaha. Waxaa la yidhaahdo collective responsibility ama mas-uuliyad wadareerka way xisaabta nooguma jirta. Dowlad markay timaado waxaa la yidhaahdaa waxaa jira mas-uuliyad wadareed. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u sheego sida arrintaas ay u dhacday. Sideedaba aad waxaa uga hadlay iyadoo tafaasiil ah guddoomiyaha, waana ku faraxsanahay dowladda maanta jirta inay ka faa'iiday go-aankii aan annaga 2009-kii gaarnay, sababtoo ah laba dowladood markii muran ka dhexeeyay, meeshan beelo maaha isdagaalahay oo ugaas inta loogu ordhexaadinahay maaha, laba dowladood markuu muran ka dhexeeyo saddex waddo keliya u furan inay wax ka dhexeeyo ku xaliyaan. Haddau qof mid afraad ii keeno waa wax cusuba adduunka aan ka jirin. Kow, labada dowlo inay muranka ayaga dhexdoodaa isaga filnaadaan oo iska xaliyaan, inay daraf saddexaad gaar ahaan institutiono ama hay-ado dowliya ka wada tirsan yihiin inay u bandhigtaan ama dowlad ay ku kalsoon yihiin ay u bandhigtaan. Mid saddexaad waxaa waaye inay international jurisdiction aadaan, garsoor ama maxkamad caalamiya inay tagaan. Markii dowladda Kenya nagu qabsatay annaga arrintaas, luckily aniga ma joogin magaalada, waxaan jeclaalahay wasiiro badan 38 wasiir oo cabinet-ka anaga ka tirsanaa inay qaarkood joogaan, madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay maanta, ra-iisul wasaaraha asagaaba ra-iisul wasaare ah Cumar Cabdishaah Cali Sharmaal hadda waa joogaa. 38 wasiir marka laga reebo 4 dhimata Allah u naxariistee, golaha wasiirada ayagaa fadhiistay oo go-aan ku gaaray oo dood ka yeeshay oo kor iyo hoos uga hadlay inay qaataan optionka koowaad oo ah annaga iyo Kenya muranka noo dhexeeya inaan ka wada hadalno. Anigu qayb kama ahayn golaha wasiirada discussionkaas galay, doodaas galay, safaraan u jiray waddan kale Botswana la yidhaahdo, shiran ka qayb galayay. Markaan soo noqday prime ministerka, normal heshiiska ama ha ahaado is-afgarad ama ha ahaado agreement heshiis rasmi ha ahaado, waxaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda oo markaas Kamaal la shaqaynayay Maxamed Cabdullaahi Omar oo ahay ma joogin dalka. Haddii marka la saxiixayo waa inuu prime ministerku siiyaa attorney wax la yidhaahdo awood ku saxiixay heshiis, warqad attorney oo cabinet ka soo baxday yaanay amigaas ku saxiixay. Haddii dowladdeeni maanta hadda joogtaa markay case-ka option saddexaad ay qaadatay, saddex option ayni sheegay, mid inaad waddanka si qanacsan inaad daraf saddexaad u wakiilato oo indhex galo ama inaad international jurisdiction aado oo maxkamad caalami aado. Dowladda maanta joogtaa waxay qaadatay optionka ah inay maxkamad caalami aado, dabcan sababaha ku kalifay iskama qaadanin, ma rabo inaan tafaasiisheeda ka hadlo, ayaa ka hadli doona maxkamad caalamiya aadi. Maxkamaddii caalamiga ahay waxa ugu horreeya laga fiiriyey waxa waaye idinka iyo dowladdii dariska ahayd muranka ma ka wada hadasheen? Dowladdeenna waxay tidhi yes waa ka wada hadal. Maxaa daliil ah MOU aan wada saxiixanay intaasoo shirna wada galna la yidhi? Sidaas hadda kayskii lagu furay maxkamaddiisa, haddaanan MOU-gaas la saxiixi lahayn wadahadalkaasan dhici lahayn, maxkamadda caalamiga xataa maan dacwadaas ma fiirisay. Lama rabo dadka in lagu xadgudbo ama la masabito ama dacaayada waxaan jirin laga sheego. Anigu waxaan ballan qaadayaa, hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay talada dalka igu guuleysiiyo, in cid kasta oo Soomaali ah oo waddankan ka gashay wax takrifal awoodeed ama hanti ah in lala xisaabtamo. Anigaan iska bilaabaya diyaar, kalsoonidaasaan qabaa, dhiirinaantaasaan qabaa inaan diyaar u ahay inay hay-ad kasta oo dowli ay baarto aniga golihii wasiirada ka tirsanaa, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii waa joogaa, waa runtiis mudane Kamaal madaxweynaha markii la wasaaray Sheekh Shariif wuxuu yidhi arrintaas waa laga gudbay baarlamaanka markuu diiday. Laakiin anigu waxaan u arkay baarlamaanka inuu hay-adda ugu sarreysay sharciga dalka markaas ka jirtay, uma arkayn laakiin go-aankiisa ay u qaateen inuu marna sax ahaa, sababtoo ah waxay ahayd guddi in loo saaro, guddiga oo baaro waxa fiiriyey waxay yihiin, laakiin si caadifad ah iyo wiilo websaydo wax ku qoro haddana ku qorqora waxay soo tabiyeen go-aan lagu qaato. Unfortunately Kenya waa dalan daris lahayd,
xuduudaha naga dhexaysa 700,000 oo Soomaali ah qaxooti ah jooga malaayiin Soomaali ah hanti u taala billions of Soomaali Soomaali ah yaala waxa xuquuqdeena anaga marna uga tanaasulmayno laakiin hadii anaga tabarteen aan ku qaranay dawladdu markaas jirtay inay wada hadal ka galno oo aan Kenya la hadalno sababtoo ah loo yaro lacag ku qabsanana ma haysan malaayiin dollar oo maxkamadda tagana ma haysan mana aaminsanayn dawladdeena transition ay awooddaas inay leedahay ee maxkamad caalami keeska ku geyso sababtoo ah maxkamadda hal riski ay leedahay abiil ma laha haddii laga adkaado keyska waa Allah ku arooyay nabi Allah ku dhashay keysku abiil ma laha marka anaga taxadar iyo waxaan ku qaadanay go'aanka weliba aniga go'aanka waxba kama qaadan walaha wasiirada fadhiisto aniga aan joogin madaxweynahay u tageen go'aanka saasaa lagu gaaray waxaan ku saxay waxay ahayd collective responsibility wax la yiraahdo mas-uuliyad wadareed ay dowladda lahayd